madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa lagu sameeyay marxuum Axmed Aadan oo lagu dilay magaalada Muqdisho waxa ka soo qayb galay marti sharaf mas'uuliyiin xubno ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale badiba haldoorka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland oo arrimahaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya fariin u diray sidoo kale ka hadlay falalka qorsheysan ee lagu dilayo haldoorka Soomaaliland inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxay nagu batay dad si us xabaal loo soo dilay oo haajay nagu cusub ah taaga Allah isqabto iyo rag iyo dilba waan aqaanaa Soomaaliland way arag bawtahay caalamka iyo islaamka iyo beeruhu intuba waxay leeyihiin xeer bay kala yihiin dilka xuduudaha la dhaafin baa jira biri magaydaa jirta ninka magan baa jirta nin musaafir oo ku dhex maraya jirta marka xeerar badan oo adduunku wadaaga diinka saahaystay dad ugu wadaagaan baa jira dilalkan imika isdaba socda labana la aasay midna sharci darrada la aasay midna hadda la aasayo iyo kuwa kale ee la soo sheegay maantaba waa wax nagu ugu horta hadal intii laga oran lahaana intii hore sabaa sheegtay sida waxa hayna sidii ila dar hadan laga hadlay waxaan ku soo ururinayaa marxuumka Ilaahay uu naxariisto sheekh wuu ahaa sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhawaa sida doktorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midaha soo galiyeen dilka taasa ka xun ninka sheekha ee masaajidda tukanaya dadkii wuxuu halka ahaa ee ku haysta laba shahaado degree ah master iyo bachelor diinta islaamka oo madiina ka soo baxay in waxa loo quraana waa diinta iyo dhaqanka waa tu geerida ka xun waxaan ku soo ururinayaa waxa la oran jiray marka la arko arrin ugu wadan oo kale ah meedkana waa la aasi arrina way ka tashan Soomaalidu uma ooyda meedka dilka way ka tashataa Soomaaliya tala tala arta wax laga yiree meedkana horta waa xaqiisan oo seenina waa tacsiirina waa aasin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maantana waxaynu mar labaad isugu nimi aaska Axmed Aadan Cabdiraxmaan waa ayaan daro waa arrimo aan dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed midna lahayn waxaynu markaa leenahay bal marka ugu horeysa arrintan waa arrin dadka reer Soomaaliland gelinaysa niyad xumo cadaawad cawaaqib xumo aan dadka ka dhacin aan dadka ka maydhmaynin oo maxaan ku dhahdaa dadku aanay ilaawi karaynin halkan markaa waxaynu nimi maanta aaskaas eheladii marxuumkan waxaynu leenahay ilaahay samiriye iman haydin ka siiyo innaku awal bi awal waxaynu ugu ducaynaynaa axmed in ilaahay naxariista jannada siiyo in jamaca faraha badan leh ee reer Soomaaliland ilaa heer madaxweyne ilaa golo wasiiro ilaa golayaasha qaranka aan cid u kala maqnayn ilaahay dambigiisa inuu ku dhaafo inteena dambe halkeenan inteena joogtaa inta xamar joogta siiba inta uu shaqo tagtay innaku maynu dirin tala aynu la wada leenahay inay kuma joogan kumanay tagin innakana xuq bay inagu hayaano maalinba marka mid la qasho ama la dilo ehelkii iyo dadkii waa ku urxumo anigu fariinta aan dadka u diraya waxa weeye nimanka cadaawadii hore sameeyeen baynu ku kala goosanay cadaawadina kamay bixin waa tii culimadoodu ka kacaysay masaajidada ee lahayd lagu jahaado reer Soomaaliland way mar hadday Itoobiya heshiis la galeen waxay sameeyeen dambi ay way gaaloobeen dhiigeenay xalaashadeen horena way xalaashadeen dadka waxaanu leenahay wartalaanu wada leenahay kuma joogtaana intiina u shaqo tagtay halka ama naf mooday lafihiina saa u badbaadinaysaan idinka yaqaana ilaahay uu naxariisto walaalkeen Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo qof la yaqaano taariikh la ahaa waxaa runtii murugo leh fool xumada loo dilay iyo haddana waxaa lagu sheegay nin sheekha oo diin bartay oo ka soo baxay jaamacadda Madiina degree-giisa iyo master-keeba buu ahaa oo taariikhsa la yaqaanaba buu ahaa in lagu sheego
ناقو لتمني يما لا يعن لو الشيغو وحقوق دا موادين كاس او ميل لغا دعيوين وظلمي لغو سميهي انت دي قيسي لبنايستي ايا هدنا وحا لغو الشيغي حاران لغو الشيغي استوغو نين عالم ولا قرني تاريخ سياح ان رنتي ان وامروغو يو والول ويان الله هون حريص دولالكين احمد او رنتي سفور حلو دلي ان الله جنده فدوس عليها كورابيو dambaan qoyskiiyey qaraabadiina waxa sabri iyo Allah ka siiyo iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland waxa runtii fool xumo ah in muwaadinta jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland si fool xun oo kas iyo bareer loo laayo maali walba anagoo taraad aasnay mid kamid ah maanta kan kale u joogno ku kalena hada garwa lagu sheegayo oo arin murugo leh runtii waxa rajaynayaa in ay xamarna falka fashu xul ka waantoodo oo u duceynayna ميتكي أحمد آدم عبد الرحمن وأيد الشيء عنك حق درنا أيد الشيء وحملنا قيسك يا قرنك يا دمامبا سمرية إيمان لا يهين كسيو قفكو قد كل قنينه وكعر عرارة وكل إحدى حمر ومشي دم مساء هرجيسة يبرع يجوا ولا ذا مساء شدة يمل عامدها iyagoo caruurtu dhiganayso diyaaradu rusheenaysay dhalinyarada in dambe bala internet kun bay arkayna waxba loo laacinayaa meeshu waa meeshii deeb qoyi laga qaniinay ee waxa weeye dadka qoorta la isugu xiray arimahaas dhaceen maantana waxa weeye tii uun baa maski wax qaniinay jirayna waa ka maanta caruurti iyo shaqaalaha qoorta ka guraya waxaan leenahay sidaana loo ogaado waxaan halkan taasi u marinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Aadan oo sida uu sheegay saaxiibkay nin sheekha oo caalim ahaa runtii meesha la yiraahdo xamar ama koonfuri ehel waxay u lahayd inay taariikhda assassinationkaasi inay ilaa iyo waqti aad u dheer ay xiriir la lahaayeen oo ah marka laga soo bilaabo Kamaaluddin Saarax oo la dilay 1952 ama 1953 oo uu ka mid ahaa raggii Jamaal Cabdil Naasir u soo diray Soomaaliya inuu trusteeshipka koonfur markii la geliyay inuu dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa ilaa maalinta assassinationku xamar nooc uu doonaba ha u noqday waa uga socday waa waxay aan ku yihiin shalay mid baa la aasay maanta mid baa la aasayaa mid kale la leeyahay garow waa lagu dilay waa taariikh ay ku caan yihiin inay dad inoo santa ama ummad islaama ama qof dadka ku nool deegaanka in si xaq darro ah loo asinid gareeyo oo waliba character assassination lagu sii sameeyo qof xaafid alquraana qof jaamacadda diintii iyo shariicada islaamka ee Saudi ka baxay in lagu sheego oo xaafil quraan oo asar ka baxay in lagu sheego inuu kinin cunay oo laga been abuuro oo amal xun ku jiray taasaa nagaga daran dilka gunnimada leh ee loo geystay qofka waa la dil jiray laakiin kan waa gunnimo in qofkii nooca aha aqoonyahan diimeed aha laga been abuuro cadaawad bay muujinaysa marxuum Cabdi Naasir oo intaas asnay marxuun Axmed oo maanta asno ruuxan gogorow ma shalay ku geeriyoonaysna aasi doono biri doole marka meedka loo soo diro intaba godobtoodu halkay noogu calaamadsan tahay way cadahay waan ognahay hadda reer Soomaaliland nahay maantana afar kala nooc oo sunaba cusbitaalkii ka helay dhakhaatiirtii baadhay cadaawadda inta la eegay sida la sheegay waa yaan la isdhex marin hawshan ina xamar way ka socotay maalin walba cidda ay muraad u leeyihiin bay leenayeen laakiin kooxda hore ee dhalinyarada magacooda lahayd ayuun baa lagu sheegi jiray waxana waa waxay dhaqan u leeyeen wadeen ummada meesha ku dhimatayba waxa lagu dilay ama ganacsi ama siyaasad ama hawlo waxaan ku darayaa ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee ragga torture-ka lagu hayay ee loo xiray ninka ee laga been abuuray laga reer Soomaaliland la dilay maanta la yiin ninkii ugu horeeyay soo booqday buu ninkii nabarada ku yaala soo arkay buu intaasaa laga iyo ninkii marxuumka Cabdi Naasir xiriir gaar ah bay lahayd raadkiisu waa raad la garanayo wax la dafiri karo iyo wax lagu sheegi karo midna maaha
الحمد لله رب العالمين إلهي بأنه ما هذن قينا إلهي هل كان سقوك كان كاني ما أنت أنت صوم مجتمع أي آسان إيسا أحمد آذن عبد الرحمن قرنكي وكسو كذي با آسان إيا وبذكي سوا كان ما أنت المدحويني هي قوله وسير رده أدير دولة بالليدين أهل بالليدين دولة هي مدحويني هي مجتمع وانو كاقبال لي تعسيدة عبيلا أحمد يريا سي بي اي تي في هرقيسة. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدة ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تايت بانجيغا إيادي قسقاسين تا أكو سور تقلينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير. وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.